magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya waa hooyada dacwada Islaamka ee gobolka. Waxayna magaaladu soo saartay culimada ugu caansan ee Soomaalida, kuwaas oo ay ku anqarisay caqiidada Saliimka ee Salafiyada. 1963 waxaa magaalada Garissa ka soo iftiimay dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay ee dacwada Islaamka, kaasoo maanta wada gaaray guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo dalka intiisa kale. Sheekh Maxamed Cabdi Cali Ilka Dahable waa aabaha iyo aasaasaha dacwada Islaamka ee gobolka, waxa uuna maanta ku indha kuulanhayaa midhadhalka dacwadii uu bilaabay 56 sano ka hor, taasoo maanta laga dareemayaa carafteeda guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxa uuna ka warbixinayaa goortii iyo goobtii uu ku bilaabay fidinta dacwada Islaamka. Bismillah, bilowgii wax baan idinka siin karaa, laakiin maraxaysan dambe dhexdhexaadkii iyo wixii dambe rag waxaa jira sidii ay u bilaabatay ugu dhex jira oon marna ka dhabixin oo taaka taaka u og. Marka haddii bilow ay tahay, meeshan waxay bilaabatay dacwada Islaamka 1963 bishii Janwar miilaadiga haddii la yidhaah, hijriga oo taariikhda Islaamka haddii la yidhaahna 1383 bay bilaabatay. Bilaabatay marka waqtiga isagaana wax diin saxa oo jiray ma jirin. Dhaqanka wuxuu ahaa dhaqan iska caadi ah oo dad intay oo awliya lagu magacaabo la caabudo, loo yeedho, xoolo loo qalo, lako fadhiiso, lala hadlo, saasay ahayd culimadii waqtigaa joogtayna. Sidaasay ku hogaaminayeen dadkii oo diin uga dhigaya. Xaalka haduu halkaa marayo, arrintan baxday anigaa bilaabay, Garissa baana ka bilaabay. Dadigaan waqtigaa waxaa joogay ninkii xiriiraha cadcadaa baa joogay 63 Janwar. Marka madarasadan Najaax baa la yidhaah, magaceeda Madrasatu Najaax Alislaamiya ayaa la yidhaah. Waa madarasadii diiniga ah ee ugu horreysay oo laga furo NFD dhulka la yidhaah. Lixdii NFD la dhihi jiray ma maqli jirteen? Waa madarasadii diiniga ee Islaamiga ee laga furo ee ugu horreysay weeyaan. Irid Khayre furtay madarasadii markii la hagaajiyey oo dowladdii markaa joogtay ay muxuu ahaa raalli ka noqotay, waxaa sii siisay oo hawsheedii la bilaabay. Ninkii bilaabay anigu ah macalinka ugu horreeyay. Marka way socotay, si fiican bay u bilaabatay. Sidii towxiidka xaqa ah ee saxa ah ee waqtigii nabiga iyo asxaabtiisa iyo dadkii ka dambeeyey ay haysteen baan ku bilaabay. Tafsiirkii qur-aankii baan ku bilaabay, towxiidkii baan ku bilaabay, haddabeednahay wixii siiradii nabiga ku bilaabay, wax alla wixii diini ahaa oo sax ah baan ku bilaabay darsada. Haddii ay markaa socotay oo hadba iyar iyar ay u dadku ay muxuu ahaa waqtigi wuxuu ahaa waqti cidhiiri ah oo meejiisii waqti lagu magacaabo oon dadku usi khiyaar u lahayn danihiisa gudashadooda diin iyo wixii dunyaba yuu ahaa. Magaaladana markaa sida hadda magaalada ay u weyntahay uma weyneyn, waxay ku ekayd farashiid gurigiisa inaad taqaanaan moogiya ma taqaanaan. Xabaalaha magaalada hoose ku yaala maaragtay, xabaalaha magaalada hoose ku yaala guryaha ka dambeeya gadaal ka jira oo maandhaliyo ayna ku jirin gurigooda, maandhaliyo balaaza yay ku ekayd magaalada. Markaa waa dad yareed, waqti meejiisi aan way ku hagaagtay, dadkeedana waa iska yara. Hase yeeshee waqti siyaasadu ay iska furan tahay bay ahayd oo la xakameyn waayey. Bilowgii askumitaankii dacwada salafiyada ee Garissa ma ahayn mid si fudud loogu tallaalay bulshada gobolka, balse waxay soo martay marxalado iyo waayo kala duwan, taasoo in badan laysku dayay in la damiyo iftiinka dacwada Islaamka ee ka ogmay magaalada Garissa.
fidinta dacwada islaamka oo sii xawliga ku socotay waxay ku fiday magaalada waxaana goobaha waxbarashada iska diiwaangeliyey boqolaal qof kuwaasi oo u ohmanaa inay mar un helaan culimo bartay diinta iyo dacwada islaamka. Aad baa looga hor yimid dadkan idin sheegahaya culimadaha yaa aad uga hor yimaadeen, dagaal bay qaadeen, si kastaba waa isku dayeen. Dadku ilan dad wuxuu ahaa laa cidhiidhi geliye xagga diinta, indhihii iyo dhegihii baa u furnay, almagana waa damin waayeen. Marka dhaqdhaqaaqii soo baxay way damin waayeen, waa hor joogsan waayeen. Ayaday saa tahay oon aniga sidii u wado oo muxuu ahaa macalinna kolkii hore keligay baan ahaa, markii dambena macalin baa la ii qoray i weheliya. Yaa waxaa noo yimid sheekh Ethiopiana oo Sacuudi Carabiya wax ka bartay, soo direen Kenya ay u soo direen inuu halkan dadkii diinta saxa ka baro. Wuxuu noo yimid sagaal iyo lixinkii buu noo yimid. Markuu Nairobi ka soo degay, toos buu u soo dhaafay, waa la soo dhaweeyey. Laba xaaji yaa aad iyo aad madarasadan, midna gacanta midigta hayay, midna gacanta bidixda hayay. Kan midigta hayay wuxuu ahaa xaaji Yuusuf xaaji Cabdi, kan bidixda hayayna waxaa la dhihi jiray xaaji Aadan Cali Kunno. Labadoodaas saa u daadiyey inay u hayeen. Sheekhi baa la soo dhaweeyey, madarasadii baa lagu soo dhaweeyey, masjidkii baa lagu soo dhaweeyey, arrintii buu isagana si fiican ugu soo dhawaaday. Wuxuu bilaabay macadi marka wixii uu la yimid ee loo soo dhiibay oo dacwada ahaa inuu furo ayuu markaa bilaabuu, marka isagiina yuu muxuu ahaay yuu bilaabay. Hadday saa noqotay wallahu lmustacaan, muxuu ahaa madarasadii dhaqdhaqaaqeedii wuu kordhay, tiradeediina way kordhay. Muxuu ahaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxoogaa waxay bilowday diintii inay soo baxdo, waxyaalo khuraafaado lagu dhaqan jiray, xoolo la gowracay iyo xusas la sameeyey iyo wixii in oo wixii oo dhan in la horjoogsado dadkii diidaan dadweyne yidhaahaan maaha waxaan diinina dhaafaya waxbaa la fahamsiiyeen. Halkaa hadday marayso oo sheekhiina uu madarasadii gacanta ku qabtay kolkaas sagaal iyo lixdankiina la joogo, ayaan anigu waxaan soo waday toddobadii sano soo waday. Yaa waxaan ku yidhi sheekhi igala wareeg madaxtinimadii madarasada, anigu waan daalee. Markaas sheekhi haye buu yidhi waa igala wareeg. Aad iyo aad baa waxaa u kacay sheekhihii hore ee dadka ku dhex jiray ee waxaan diin ahayn diin uga dhigi jiray, yaa aad iyo aad shaqadhoodii u weynaatay. Laakiin dan lagama gelin, madarasadii dadkeedii wuu sii kordhay, faraheedii wuu sii kordhay, haddii ilaahin maaye macalimiintii way sii kordheen, xiim bay ka qaaday wixii oo dhanba. Ilaa xaqu haddii la wado oo muxuu ahaa markii lagu hor yimaado aan la joojinin wuu fidaa isagaa dadka muxuu ahaaye qulubtoodu saxaa, dadku way fahmaan. Sheekha muxuu ahaa allahu raxmadee sanad markuu joogaba mar buu naga tegi jiray intuu leef qaato, yuu mar naga tegi jiray isaga oo muxuu ahaaye markaas u yimaadaba madarasada wax u wada macalimiin u wada wali macalimiinti hore mushaar ma lahayn wax un dadka reebaadiyaha waxaan leeyahay reebaladkaa ilmahooda laga ururiyey yaa mushaar u ahaa. Marka waxbuu noo keeni jiray, macalimiin baa loo qoray sidii bay madarasadii ay ku tabargashay. Annagana oon anigu ka mid ahay iyo sheekhii meesha nagu weynaana had iyo jeer dacwaana nalagu dhuftaa, dowladdaana lagu dacweeyaa, diin cusub bay wadaan, dadkii bay isku direen, labadii isqabtay isku direen, labadii walaalahay isku direen, labadii dhashay isku direen, dowladdu salaamaha ka qaado. Dowladdu way noo yeedhaa ani iyo sheekhi iyo duqeydi oo nala socda, markaasaan wixii jiray oo runa yaanu sheegnaa, meeshii baa iyada laga eriyaa. Halkaa markay marayso yaa waxaa dhacay waqtigii la oran jiray meejisigii yaa aad u kululaaday. Markay saa marayso yaa waxaa dhacday in ay kululaatay meejisigii, in dowladdii ay aad iyo aad dhib ay ula kulantay, in muxuu ahaa
nala xareeyey ayadoo markaa diinta loo jeedin. Sida runta ahna dowladantada diin daraaddeed naguma laynin, nagulama dagaalamin, naguma cidhiidin. Laakiin wixii wuxuu ahaa siyaasa iyo dalkan ka goyna iyo ma goyi kartaan, dhib ka saabsan aa mooye, dhib diiniya ma ahayn. Markay saa noqotay, sheekhi wuxuu ku sugtay in muxuu ahaa la dilo. Markii Soomaaliya ay laayeen culimmadoodii 12 sheekh ay subax dileen meeshanna, iyo waxay abaabuleen inay sheekhii dilaan, yay abaabuleen. Tii baan laga war helay, tii baa sheekhii aanu muxuu ahaa wax annagii uun culimmadu markaa raacsana iyo wixii duqeeya yaanu isagii garab joogsanay. Isagii markaa wuu tegey Sacuudi Carabiya, uu aaday, wuu naga tegey. Wuxuu yidhi markaa ma soo noqonayo ogaada, lafahaygan badbaada yaan muxuu ahaayey yaan la doontee, waa nalaga bedelay. Halkaa markay marayso oo meejisigan uu dabka marahayo, ayaa waxaa yimid culimmadii la laayay ee reer Soomaaliya way kala carareen. Qaar Soomaa Kenya ay ka dhaceen, qaar Itoobiya ka dhaceen, qaarba meel bay ka dhaceen. Markaas sheekh kuwa ka soo cararay yaa Kenya yimid. Kenya markuu yimid haddana wuxuu un sameeyey shay mucaamalo ah, wuxuu helay wixii lagu joogi lahaa waddanka ayuu helay. Sheekhii isaga ahaa madarasadii yaan u dhiibnay oo nidhi adiga beddelkii sheekhii hogaami. Saddex sano markuu hogaaminayay isagiina yuu cidhiidhi galay xaggii dhaqaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi iga qabta madarasadii, yuu yidhi iga qabta. Markaasuu isagii dandhaqad buu galay. Halkaa markay marayso yaa nin sheekhihii ka mid a oo berigii aad muxuu ahaa meejisi noo gubay oo berigaana xareeyeya sheekh inta ka guuray oo aaday ilaa Uganda u cararay, yaanu khabar u dirsanay. Sheekhii baa noo soo noqday, wuu noo yimid meejiskii oo qabobay. Markaasuu wuxuu yeelay madarasadii uu markaa madax ka noqday, siduu madarasadii ku bilaabay. Madarasadii way weynaatay, aad bay u toorgashay. Ilaa Mandera baa looga yimid, ilaa Siyolo baa looga yimid, ilaa Wajeer baa looga yimid, ilaa muxuu ahaa meel kastaba waa looga yimid. Madarasa weyn bay noqoto magac leh oo qiimo yeelatay, oo jaamicaadka Sacuudi Carabiga intii laga soo aqbalay iyay markaa haddeebanahay hadda marisa. Saa markay muddo ay ahayd ayaa muxuu ahaa haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin way fiday. Waxaa si kastaba na loogu dayey in nala damiyo, laakiin dabkii Ilaahay shidayo oo wanaaga lama damin karo, waa la damin kari waaye. Raggii noogu darnaa ee muxuu ahaa aad iyo aad sheekhyaha noo cidhiidhi geliyey, geerii baa ku timid midba mar midba mar, waan ka nafaasnay iyagii. Annagii dhibka nala rabayna weli qaar maa naga jooga, wax gacan ay ku dhacdoo la dilay ama dowladda qabatayna ma jirto. Markaasa waxaa haddana bilowday madarasadan Salaam la yidhaah ee ku taala masjidkan Salaama, iyo haddana bilaabatay madarasadii Lugayl kala baxday. Waxaa haddana muxuu ahaayey bilowday madarasadan Khadiije la yidhaah ee gabdhaha ah, yaa bilaabatay iyadana. dhegaystayaal, waxaan intaas ku soo afmeeraynaa qaybta koowaad ee barnaamijka Taariikhda Bilowgii Dacwada Salafiyada ee Gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaadna barnaamijyada xig ku maqli doontaan haddii aan la idmo madaaristii iyo culimmadii ka soo qayb qaadatay fidinta dacwada, iyo weliba kuwa sidii ugu jira baridda iyo fidinta dacwada Islaamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Dhanaane. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nooli kulantay.